صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 فقر ذا سك ذا سيا سن ذي وفرد كأوغا فقر ذا سك ذا سيا سق ذا دحل الكيتوسا ربي أسجود بريا ربي أسجود أركوعا سق ذا دحل الكيتوسا ربي أسجود بريا ربي أركوع سجودا رمضان. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أن ولا ليال بشن رمضان إبركي ساني وحكمتها مواسمتها ما وقتي هذا عاد كو خير كبدن إلهي سبحانه وتعالى أعماشك للدوان الدمان تود إلهي نور دواني سبحانه وتعالى درجة دي نكر أقاضية ذنوبتنا ترترية وإلهي سبحانه وتعالى شرعيه أعماشة فضلي كبدن وحا كمذة أبيش الرمضان لشرعيه زكاة الفدر يا كمذة أما صدقة الفدر زكاة الفدر ذو وحى إلهي سبحانه وتعالى وواجبي على لسان النبي صلى الله عليه وسلم صنّت كلا بعد سيد النبي عليه الصلاة والسلام ابن عمر يا وحى أولي فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زكاة الفدر ساعا من تمر أو ساعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين رسولك عليه الصلاة والسلام وحكفر لي لي وحفر لي لزكاة الفدر ساع تمر أما ساع هذا أي حفر لي أدونك قفك أدونك كحرطة كلب كددق كير يكوين المسلمين تكمل لما أنتوت حديث كبخاري مسلم بصوة صاري حكمة اللو الشرعية أما اللو حفر لي زكاة الفطر سيدوك رسولك عليه الصلاة والسلام تلمامي وقيحي حديث سوران ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أيسنا وحا أوليه فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين وحا رسولك عليه الصلاة والسلام فرلي لزكاة الفطر يدعو أه من طاهرين يسقف في صومنا كطاهرين يسوي لغوي يدن بها كدعي انتي وصومنا بشي رمضان سيدو كلنا يضو عنتو يقودين اه ضدك مساكين تا اه قفك مركز كتا إذا كذا بحية صلاة دا كهر صلاة عيد دا كهر قفك بحية وحو بحية زكو مقبولة قفك بحية صلاة دا كدبنا وحو بحصدين صدقة صدقين ككمل حديث كيسوغونا واصحيح سنة أبي داود بكسوين يهي علمو دانا واصحيحيين ان حكمة دا مركا لو شرعيين واللبادا الرموت و اه ان قف كي صومنا سون كي سيوحي نقصي غالي او اي كابتو صدقاس اي كابتو سيد اوكال لدك مساكين تاي دان يرتامالين تاس لدك مسلمين تا فرحاد دا إلا وداغان او سيفي عن لو درقيو او لو قوديو شروط بيكوا جبتا مركا زكاة الفدريو صدح شرط علماء كصور وريان ونصوص طاين وكفهني شرط يكواد وحوي الإسلام وحلقوا واجب ذلك مسلمين تلقوا واجب من المسلمين قفك عدة كواجبتي ومسلمين قال لكم واجبين وهدوء سميانا كان سيح ميسو وإله سبحانه وتعالى كما أقبل أيه واي شرط إسلام لماذا أيام قن طيب شرط قلب وحوي غروب الشمس آخر يوم من رمضان إني عاد عيد وما لنت وجود مثل رمضان دعوه أيوة الماسي كحرية وواحد الشرط أه قف كوه كبيس إنه لبضة بلاد سودة قاعدين رمضان يشوال
haduu sharabadan dhexeeda dhinto kuma waajibin, haduu dabadeeda dhashana kuma waajibin. Marka maalinta ugu dambeysa ay dhacdo isagoo rabadan qofku jiray ay shawaalna u bilaato, markaasi si rasmiya u waajibaysaa zakatul fitrigu. Shardiga saddexaad waxa weeye, qofkay ku waajibaysaa inuu haysto wax ku filan isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay quudintooda, inuu haysto maalinta ciidda iyo habeenkeeda wax ka dheeraada inuu haysto, wax ku filan wax ka dheeraada inuu haysto labadaas waqti. Saddexdaa shardi haddii qofka laga helo, waxaa ku waajibaysa markaas sakadii zakatul fitrigii isaga iyo cidda uu markaas nafaqadooda mas-uulka ka yahay ama uu isagu xilkooda hayo. Saac buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, saac buu qofku bixinaya. Saac waa kelmad ama waa lafdi carabi ah weeye. Culimmadu waxay dhahdaan waa afar mud, labadaa gamcood markaan saas laisku yihiin ayaa mud la yidhaahdaa. Afar jeer raashinka inta la daro heedoo kale ama garowga inta la daro afar jeer saa loogu shubo, mar afar jeer markaas u buuxiso ayaa waxaa la yidhaahdaa waa saac. Maqaayiista ama waxyaabaha lagu qiyaaso ee maanta lagu halbeegiyo la isticmaalo haddii loo rogay, culimmadu ay u rogeen waxay dhahdaan waxa weeye ilaa laba kiilo iyo afartan garaam, laba kiilo iyo afartan garaam weeyaan afarta saac. Laba kiilo iyo bar qofka hadduu bixiyana way fiican tahay. Marka qof kasta waxaa ku waajibaya laba kiilo iyo afartan garaam. Waxaa la bixinayaa ama shayga la bixinayaa waxa weeye quudka ama cuntada dadka badankoodu isticmaalaan ee qaalibka ee waddanka laga isticmaalo. Innaga oo kale daqiiqda oo kale ayuu noqon karaa, haruurka oo kale, cuntooyinka aadka loo isticmaalo, bariiska oo kale, cuntooyinka aadka loo isticmaalo ee qaalibka waddanka laga isticmaalo ayaa markaas la bixinaya. Waqtiga qofku uu bixinayo ee ugu fadliga badani waxa weeye salaada ciid intaan la tukanin ka hor, salaada subax maalin subaxa ciidda iyo salaada ciidda inta u dhaxaysa ugu fadli badan. Habeenkaa ka horreeya oo dhan oo waqtigaas ku sii fadli badan yahay, habeenkaa ciiddu soo gelayso maqribka waxa ugu sii fadli badan inuu bixiyo weliba salaada subax kadib ilaa iyo ciidda inta u dhaxaysa. Waxaa kaloo qofka u bannaan inuu bisha oo dhan bixiyo, laakiin waxaa fadli badan inuu inta uu kari karo dib dhigo oo waqtiga uu ku dhoweeyo. Zakatul fitrigu saynu tilmaanay waa quudka qaalibka ah ama cuntada qaalibka ee waqtigaa la isticmaalo ee beledkaa laga isticmaalo weeye. Axkaam baa dabcan la xidhiidhaysa, axkaamta la xidhiidhaysa ee dheeraadka insha allahu tacaala sheekha ayaan uga tegi doonaa. Waxa weeyaan ma bannaan tahay in qiimo lagu bixiyo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam raashin buu tilmaamay. Haddii ay muuqato in baahidu ama intifaacu ay ku fiican tahay in qofku lacag bixiyo, qofkan la siinaya ay lacagtu u roon tahay, qiimihii lacagtaha ma lagu bixin karaa. Waxaa kaloo axkaamtan xidhan ka mid a qofkan ay zakatul fitri ku waajibtay meel kale ma u guurin karaa, meel kale ma geyn karaa oo ma ku bixin karaa zakatul fitrigi. Iyana waxaa axkaamta la xidhiidha qofkii zakada loogu talagalay la siinayay ma inuu qabdiyo oo waqtigaa salaada ciidda ka hor gacan loo gacan geliya isagii ama cid wakiil ka ah, mise way bannaan tahay in loo dhigo meel oo hadduu waqti dambe yimaado la siiyo. Xagee lagu bixinayaa masaarifta ama meelaha lagu bixinaya cidda la siinaya? Waa ayo nasku masaakiin buu tilmaamay, ma laga kordhin karaa, cid kalena ma lagu dari karaa. Arrimahaas insha allahu tacaala waxaan uga tegayaa tacliiqa sheekha. Jazakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkii ma rabishan barakaysan tahay, naarta lagu xidhiyo waalidkii ilaahay subxaanahu wa taala yeelo. Kelmadan ilaahay subxaanahu wa tacaala qaa'ilka iyo dhegeystayaasha ilaahay subxaanahu wa taala ku anfaco. Sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وبعد جزاه الله خير شيخ ايا شيخ اينو دمي او دكتور كان تسفي عن موضوع انو دادهي حكمته اي لهدهي iyo حديث سو ارورتي iyo xilliga la bixinayo iyo wuxu dhamaanta inta loo baahnaa muhiimka ah. Talabta qani bay noo sheegay khair laha siyo. Sida nebigu sheegay sallallahu calayhi wasallam, xikmadda ay leedahay zakatul fitrigu waa laba faa'iido ma kala soo ururiyo. Mid waxa weeye qofkan bixinaya
إلهي كواتبي سبحانه وتعالى أي فائدة وطهي أو أي وحي كبيسة صوم كيسي وحي عليه دعاها أما نقصانتها كويمي أي كبيسة أو حي قفك عسي الظهر ونقص ظهرة للصائم بالنبي عليه السلام قفك عسي الظاهر ونقص بن آدم بيننا هاي وقفينا ينوع عبادة استنى نص صوم بهذا القرط كار دعية مركات هاس وحوي وحي فائدة وين أو عبادة دي إلهي إن له ارتقيني لما يستريسة سيوافق نقطه عند الله هنا يقيم ويالته فإذا اللي بعدنا وحوي النبي صلى الله عليه وسلم وضعمة للمساكين وحوي ما أنت عسي دتك مساكين تاهي إن أي محوها يعني الدعمة ونقطه أما السورية ونقطه وما الفرح هذا ما دام يتهاي إلهي لوينين أيه دتك ولا فرحسين هاي إن أنا كم مشغولين ضروريات كودي الضروري كودي معتي ونقطة مضمونة ومسلمين تكلأك كفالة قاتين ومركا قفكا يعيال كيسي يرهير كيسي فرحاد اللو داقان ولا له ذاك كلاقي مسلمين تاة كنتي والبا وشيدو آدي آدو علسوي تاسمك اللي قسو قدبو طبعا أحكام تاة فدرة كانت فدرة إلا ضحي مدوح ووي وحلق الله بحنا يوح الله بحنا يميات القرش ميسانك ولي هاي حيالها الشيخي نوت المامي هدية نور قضبا كت المامو أو كوم كوم ما دا وقت وسك كومي هاي وحا حكامته هذا كم ده إن لبحيه وحي مكاومات يعني نبيه أما النسك وشاقي وآخر عشنكي يبحين شريه وما أنت أما تسحبه وحي ليهين نبيه وحنا فرس الله عليه وسلم إنا نبحينه صاع وآمات من طعام كي ذكي عنيه أما رهاشنكي حلقة لإستعمالي رهاشنكي حلقة لإستعمالي تيرنا وحا أوبد نابي الليين شعيري وسبيبي وحيلا عين كاس يتمر marka taas waxa culimadu runti maati ka qaadan ahkaamta in aan iyagu kaliye aanay hayne maadaama wixii qootil baladki xilliga uu ka aha wixii kala qootil balad ah ee maati aan daruuriyadka ah ee dadku ay ku qadi karaan beerash ka dhigan kara in la bixiyaana inay banaan tahay oo maati raashinaha wixii raashin loo isticmaalo ayaa la cunaa waxna faakifa loo isticmaala waxeena raashin baa loo isticmaala iyo maati yani am cunno lagu qadi karo ama maati aan lagu cunada ka laga marmi karo marka cunooyinkaasi ayaa mid ka mid ah la bixinaya inta aan nasku sheegay iyo wixii kale ee maati la mustawa ah ama maati la martabada taas waxa weeye raashin lagu bixiyo in aan qiimo la bixinin yaani culimadu waa tii aad iyo aad waxay uga hadlaan qiimo la bixin kara baa culimadu waa baneeyaan iyagoo la maati leeyahay taasaba u faa'iido badan qofku inuu ikhtiyaar yeesho wax ku iibsado laakiin cibaadooyinku waa tawqiifi weeye marka waxa runtii baati culimadu aad uga hadlaan oo aad maati aad jamhuurkoodu ugu badan yahay in la bixiyo raashinka laftiisa la bixiyo oo qofka raashinka la siiyo oo naskii nabiga sallallahu alayhi wasallam taas lagu raaco waxa ahkaamta ka mid ah yaa la siinayaa waxa la siinayaa waa zakada xoolaha laga bixiyo zakatul badan baa la dhahaa zakatul fitriga oo jirka bini'aadamka ka waajibtaa zakatul maal oo zakada xoolaha ka waajibta asnaafti maalka ay kala duwan ama xoolo noqoto ama lacag ha noqoto ama beer ha noqoto ayuu wixii la mid ah cidda la siinayo ee ilaahay quraanka ku sheegay subxaana wa tacaala ayba iyadana la siinaya masaarifteedu waa masaarifta la siinayo zakada waajibka ah inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum ila aakhir alaaya sideedaa sinfi ee ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayadda ayuunba maalka zakatu maalka xaq u leh ayaa baa sakaato fadigana xaq u leh taas ama tii culimada ay ku xadidaan way waxa weeye waa sakad farala sakada faralkiina halkay ta kala martay maraysa hadii ma tii yani waxa kaloo yana ahkaamta ka mid ah in waqtigeeda lagu ilaaliyo oo si ay qofkii uga guddo oo waajibki ilaahay saaray ma tii uga dhaco in waqtigeeda lagu ilaaliyo sidaa uu ma tii sheekhu sheegay waa laga horeysiin karaa waliba sida naafic uu sawirnaya ma tii maulana umar waliba ibn umar wuxuu bixin jiray yoom biyo amba yoomayn كهر قبل ما تفدري ما علينا أبلا ما الموت كهر بيحن شري وعادة واحد صحابنا ما توي بيحن شري مركا حل قاسو كلا وحل مات يعني صحابنا بيحيان وما لنا يلا بكهر إلا بيحيو وحوي وشيء سنة رسالة وقفض لك بدن وحوي صبح عمرك واقبريو إلى أنت اللي تكون تود حيسة أي أفضل بدن قفكي مات يعني قرب قربك نقولينين هليلة يا أبا كبقنينين إن أي صلاة وكسو قشو هتوقف كبقنين صلاة نهار له تكنيو waxaa mudan inuu hore u bixiyo waxa beennimadii bixiyo ama salaada subax u bixiyo ama ka horba u bixiyo
marka hadii laakiin xilligaasi ay dhici weydo sida naska xadiisku tilmaamayo qofka ka dambaysiya ee salaada laga tukada waa nabigu sallallahu calayhi wasallam waa sadaqatun min asadaqaat waa sadaqad sadaqadaha ka mid ah halkaa mulaaxada ku jirto oo salaada ciida waa la kala hortukada oo waxaa laga yaabaa magaalo keliya in muxuu ahaay musalayaasheeda kala duwan loo kala tukada laga yaaba qofka waxa isagu maxduud ku yahay musalaha uu ku tukanayo amba ugu weynee maat yani mu'tabarka ah intaa salaadiisa la tukanay ka horna bixiyo ayaa kolley isagu maat yani uu ku yahay ta kale ma ogaa in laga soo baxayo in kale mana fiicno xilliga cayiniga runtii in la geliyo waayo qofka waxaa laga yaabaa inuu ka mashquulo farxaddii iyo takbiirtii iyo salaadii sunnaha ahayd ee ciidda iyo inuu ka mashquulo baa laga yaabaa halisna wuxuu ugu jiraaba in laga tukado oo markaa fidradiisa ay waqtigiisii dhaafto oo aanay ka gudin marka in laga horeysiyo waqti wanaagsan ayaa runtii munaasiba waxaa kaloo runtii maalinta ciidda araacilaa bilmunaasaba ma aha fidrada oo keliya fidriga oo keliya in la bixiyo maalintaas waa maalin runtii farxadeed dadka muslimiinta ee ilaahay subxaana watacaala u waasiciyey in ay sadaqada badiyaan ayaa runtii waajiba waajib maaha yacni ayaa wanaagsan afdala dadka masaakiinta ah dadka jaarka ah dadka muxuu aha ehelka ah dadka inay ka farxiyaan oo jeebadaha ku qaataan wixii ay qaadan karayaan oo ay jaarkooda ka farxiyaan oo caruurtooda ka farxiyaan ajir weyn baa ku jira iyo runtii salaatu raxi baa ku jira muxuu aha yacni masaakiinta waxtarkeedii baa ku jira waxaa ku jira takaaful ijtimaaci baa ku jira fadli weyn maalintaas runtii inaan la ilaabin ayaa maarata yacni muhiima waxaan kusoo gabagabayn lahaa axkaamteeda kulaha aan kusoo koobi mayno qofka wixii uu u baahday su-aalana culimmada meelka joogaanba ayuu weydiin doonaa waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa uun ilaahay subxaanahu watacaalaa axkaamtiisa iyo shareecadiisu xikmad bay ku wada qotomaan xikmaddaa sakaatu fitriga ku qotonto waa xikmad aada iyo aad runtii u duluc badan oo aada iyo aad u muuqata oo nabigeena nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam in aada iyo aad maata loo xoojiyo oo saa lagu ilaaliyo ayaana runtii munaasiba oo nafteedii idinka waad ku daari lahaa ilaahay subxaanahu watacaalaa camalka allah inaga aqbalo soomka allah inaga aqbalo sakadana allah inaga aqbalo ilaahay subxanahu watacala dhamaan acmaasha o dhah inaga aqbalo wasala allahuma wasalam cala nabiyina muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin